السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدين سلام دماء ولا لهي دميل بقدمك أجوبتين وولاشين أدنى وإذين وضعوا ما أنت فيديو عسوب شانل كان نقدعون نسين وأدنى هنا ولا لهي قد ما سودة وادا بليس شانل كتاكو عسوب تا سبسكرايب ده سوكو قفين إن ألابح عن سوق لنينو iyo waxyaalaha aan ka hadlayno mowduucyada insha Allah walaalahayga dhamaantiin fiidiyowgii aan soo geliyay daraad masha Allah tabaarakallah gabadha badanaa iyaga soo mahad celiyay in insha Allah baayaal waxaan rajaynaa inaa ku faa'iideen ya oo wax idin taraan hado Ilaahay yiraahdo walaalahayga intaasi inka badan waa idin soo geliyay waan iga istaahishin insha Allah dhamaantiina aad u mahadsantihiin een asxaabteena maanta video ga waxaan uga hadlaynaa een dildilaaca caloosha garbaha cajaraha meel walba dildilaac kaaga imaado ayaan kaga hadlaynaa maanta insha Allah een asxaabteeda ani waxa baroobeeyay oo maxaa la dhahay oo wax ii tareen oo maxaa aanu wado ee alaabtaaneeti aan ka sameey doona caaba een inta waxa ku heysanaa geedan aan ku heysanaa saujeedin fabrab allaha فاتي فابروب فابروب كانيتي ومساجو مساجو واي ومحل ده هاي سومالي ويتالا اني تالا فيلا ان شاء الله وحالا مرنا مركي هرقب كميلها نيتي ايو مركي هرقب خوف وهايو ومر ويتالا سوماليا سان فيلا ان شاء الله اير سوماليا ان محل ده هاي waxyaalo oo badan oo waxa jirta Soomaaliya dhahayaan gabdhaha Soomaaliya abaay macaanta Soomaaliya waxa miyale kasoo hadal wax oo Soomaaliya markii insha Allah waxa rajaynaa sida castor oil ka oo kala gabdh badan aad raad waxay dhahayaan castor oil hadaan haysanin barnaamijka daraad aan soo gelinayna tinta oo isku dareen xulbada ay castor oil ka heeg abaayal waxa isku dareysiin hadaa agoodin saliidda macsarada idan way fiican tahay saliidda sinta saliiddaas macsarada iyo saliid oliivada iyo maxaal dhahay xulbada hadii intaas isku dartid masha Allah tintaadu way ku fiicnaanaysaa ama saliidda qumbada xataa way fiican tahay insha Allah walaalahayga marka waa kaay asxaabteeda waxaan bilaabaneynaa dildilaaca alaabta u roon meehaas kana ugu baxnay geedaaneyti waaye iyo saliid qumbo caaga igu jirto saliidda qumbada waaye insha Allah sidoo kale waxaa inta aan soo shiiday maaha inta aan soo shiiday ayuu ku jiraa sanjabiil sanjabiil waaye sanjabiilka waa kan jeedin waa soo xoqay waa soo fiifiqay kas video gana dheeraada oo ku caajistiin ayaan aan diidaa waa soo xoqay wax yar aan ka isticmaalayna waxa u baahanahay oo kaliya waa dheecaankeeda u baahanahay sanjabiilka meelo badan ee daawo u tahay sanjabiilka waa daawo markii insha Allah waxaan rajaynayaa inaan ku faa'iideen asxaabteeda dhammaantiina insha Allah sida quruxda badan aa ila socotiinne waa idinkaga mahadcelinayaa kun iyo koow jeer markaa akhrinaya kumintiyada wallaahi bila aada ugu farxaa gabdho badan i taageersan gabdho badan kumintiyaal qurux badan macaan badan ii soo qoraayo labada channelba adnahena iyo adna channelba marka maasha Allah kun iyo koow jeer ayaan idin mahadcelinayaa aabaalkiina waxaa ku gudana mahay insha Allah walaalahayga waa idin mahadcelinayaa mar walba mar walba waxaan leeyahay ilaahay aa dhowr gabdhahaneeti wallahi maasha Allah waa idin duceeya qalbiga idinkaga duceeya because dhiirigelina ii tihiin anna farxada ii tahay waxaa mar walba isku dayaa aniga aa jeclahay inaa video walba oo ininka oo maxaale waxtar idin eh inaa idin soo sameeyo abaayaal insha Allah teeda kale alaabihii daraad aan soo kanisadii iyo aan soo sameeyey maasha Allah marka walaalahayga qof wuxuu wallaahi bilaa bisara xaruntaa laga hadlay qof walba wuxuu marsado oo isticmaalo oo sheegay ma fahanteen saasaa jeclahay wallaahi bilaahi talaa ani saasaa jeclahay waxaan waa marsada ama ma marsadi le waa maho insha Allah kaamira isku xoogaa soo dhigaynaa wajigaygu arkoosina amaleena caawa makeupka saa ii marsan wallahi ana marsada miig aaminaysiin mar dhow make up artist idin noqdoona insha Allah inta igu taageersan inaan make up artist noqdo oo make up ayu nooca soo geli bikas ana dhiiri dhigilna ii noqonaysa waxaa isku daya make up ki kasii duwan inaa keena maho ma ku faraxsanta inaa make up aa soo mariyo oo make up artist aa noqdo oo haddana make up aa ku daro barnaamijkii waa sii wadaaleeya youtube cilaan saaro cunta kariso make up jinni wax dhan waa la isku wadaalee mafahanteen marka make up ma sameynaa ma qurux badanahay make up ka calashaan sameyskiisa mise
واسكدافا يا انا اسكسمينا يا مسوا جعل ما جعشا انا كوفا ايديو اديغنا وانا ان دير قلنا انا خنيسا كان ايكو كسي دون انا سميا اسكو دايا مفاندين مركي ان شاء الله اصحابتي هذا ان الابتي قسنينا وادين سو دبينا لانه ما حد جعل بنا ان ما حد جعل ما كسيسي انا ولا شي كيسنا is badayna no anni aragtin in kan aanni arko fante okay en ashaabteeda sanjabiishan ka bilaabeena sabjeedin okay wa arko sina fila insha allah sanjabiisho xir daayir le la grabaaya daayir le la grabaa sanjabiisho fante insha allah daan keda le rabna khulufteeda wa tan daan ka sanjabiisha le rabna وخير دي عان لي ربنا سامحيلي ناوي مك سامحيلي دون ناوي دي عان سنجبيشة بتس هدا هي سليد سنجبيشة ويكسي في عان تهاي أونلاين كأنا أدرس هذا إلى هذا ما يسوق قارن وسوق سنجبيشة يو وحياة البدن ما كسوقوا إيه كان كسوقوا يا مرك يسوق قارتو مرك سليد دي ده كسمين دونا نوع كله دي إلى يرى هذا بي عانك يا ربنا واي سانكو هلينا وحير عصود دقين وحير انو حاسمينا وحير بيو عانكو درا وحير بيه ايه انتو كسو الشبا كدب لعانك يانك بحسنينا ان شاء الله ولا على هيجا سو ناخد وناكسن وحيرا قشونينا سوق بسوق بس اوفي لن انتاس ام حاول دعو سين هي يا شيخ اصحابتي اذا انت سيغو فلان بس اوكي انت ساكهلنا مجدي انت ساكهلنا زنجويشة زنجويشة هو ريسا فهمتي ومعناها كل الواي اكبدا سليدة ان ام ان زنجويشة وحاقو درسانينا ايتن مساجداني تكترسنينا ميلا ديغي كرتايا انا ميلا ديغنا مر والبا واستعمالي سامر كهدي في سيحني سوكالة هدا استعماشي بيلا وايا اسكن مرمرسيت ايكا باب ايسا انا حاكا لكترينا سليد خنبدا ايه سليد خون بدنه وحاو باهنتي هل خانده او بوحو او سليد خون بيه انتو دا اشب قصينا مركا انتو دا اشب قصينا مساد جدا ادي اقول الشاهم فانتين ادي اقول الشاهم مساد جدا انتو دا استحقلينينا ما شاء الله يعني شو راح يقول لنا انت هدا هي ستت ما شاء الله واحد كلام مباه انت هدا واحد قدر سن كرتان مكسي ان كريم يال واحد جبته او لو استعماله محل لها هي او لو استعماله دلدلاع اصله استعماله جرو كريم يال جرو كريم يال كاس واو استعمالك وحير وقدر سن كرتان فهمينو كريم يال كاس واو قدر سن كرتان وحير كريمس waxa ka helaysa farmashiyada ka helaysa ana daraad waa arkay ee maxaa la dhahay ka badde sas maba saen gabdhiyo hadda waxa ay soo batay dhahayaan abaay macaane dildilaaca waxa ma noqon soo sheeg
oo jirka gala garbaha gala ee maxaa la dhahay cajaraha gala caloosha hoosteeda oo gala waa kana waa ka soo jeedin walaalayaal jeedina diyaar waay alaabteena waakay diyaar waay maasha allah wallaahi baroobeeya gabdho insha allah wallaahi baroobeeya alaabtaaneyti inaba caadi ma aha fahanteen taal iska araga kudhe waakay diyaar waay mujeedin waa diyaar waa kan kan insha allah waakay hadaa rabtii meelahana idin soo dhigaa si fiican u arka ama maxaa la dhahay sabirka ugu horeeyaan ka dhigi doonaa kan muhiimadda kan waaye masaajkan hataa waxaa loo isticmaalaa marka rabtid calooshana iskiiraysid aala marsadaa kadib baca caloosha lagu xiraa dhidid caloosha dhan keligeeda iska dhididaysaa ku dhahay waa baroobay ani kadibna calooshaa diitada ubir aasas kuwadid waxba iska dareyne marka waa kala diyaar waaye abaaya insha allah gabdho kadib wejiga isku soo waa kana asxaabta waa kareenkiina diyaar waaye wax waa kareen waaye aan ka sameynay masaajada iyo saliidda qumbada eh aan ka sameynay iyo sanjabiilka aan ka sameynay dhacaankiisa mafahanteen marka insha allah waa lahuwaa alaabtaaneed waa lagaa huwaa insha allah iska marmar meelaha dildilaaca way gubaysaa because geedaanaa gubayso insha allah wayna kaa baaba-eysa haddii ilaah yiraahdo asxaabteeda dhammaantiina waxaan jeclaa meeha inaan idinkaga sii baxo waxaan idin leeyahay ilaahay idinkiis insha allah wuu kaa baxaa baroobey marka waa kaay haddaad jeceshaa makeup artis inaan naqda ha iloobin heya adna makeup artis ya anhena waa sheekada marka insha allah asxaabteeda dhammaantiina video aan sameynayay video waa fiirsateena umalayna marka makeupka ii marsanaa sidaasaa idinka iyo waxaan dhahay intaa iska dhaqin abaaya u faa'iidey abaayaalka kale oo kheyftan kale kugu xiran u faa'iideeyaan isdhahay marka saasaan jeclaystay marka maba iska dhaqinbo insha allah asxaabteeda waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo iyo noola kulanta insha allah haddii ilaah yiraahdo channelka hadaa ku cusubtaa subscribe soo ku dhaafin videoyada aan soo gelinayno insha allah walaalahayga dhammaan waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.